وفتي هوغامين ايه مدحونا كحيغان كمامل كخاتوما استيد عبدالل محمود هايبا عقالو لاينا كميد هايين اسمو ايه مانتا لغو سودو ايه قرانك دياردها ايه مغالادة بو خودل ايه وفتيغان كسو كعيتمي مغالادة مقدشو تدوينا عادو ترابودان ويسوغو چرا غيبا كلا دوين ايه بلشادة ايه كو سودو ايه قرانك دياردها ايه اسماعيل مري ايه مغالادة بو خودل madaxweyne ku xigeenka maamulka qaatuma isayd abdulla maxamuud hayba cagalo loo warbaahinta kula hadlay gudaha garoonka diyaaradaha ayaa uga mahadceliyay shacab weynaha ku dhaqan magaalada buuxoodle soo dhaweynta ay maanta ugu sameeyeen garoonka diyaaradaha ee buuxoodle yaaba ilaahay wax lagu keenay asmada gobolka cayn ee magaalada buuxoodle buuxoodle airport rool magac muujis maari weey shacab weynaha deegaanka gobolka cayn magaalada buuxoodle iyo nabadgelyada aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa sharafta leh ee qiimaha leh ee maxaa ku raaday suuban ee dadnimada ku jirto ee nalagu soo dhaweeyey airport ee saacado badan annagoo soo daahnay dadku ay weliba ay u dhabardeegeen oo ay turnaayeen baarta gaashaaman oo aan hore ugu arkijirin deegaanka buuxoodle ku soo kordhay oo ku labisan dadkii maxaa ku raaday aad baanba maanta maaragtay ugu dhiirooda garaad jaamac garaad cali garaad jaamac oo ka mid ahaa wufuudda maanta soo gaadhay magaalada buuxoodle ayaa isaguna ka hadlay safarkooda sidoo kalena ka mahadceliyey soo dhaweynta ballaadhan ee maanta loo sameeyey airport aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa waa aragnaa waddanku waa barwaaqo dadkii iyo dalkii aanu ka nimidna deegaan ahaan aad iyo aad bay si gaara magaalada buuxoodlena u soo salaamayeen dhammaan khaatumana ay u soo salaamayeen aad iyo aad bay horumarka iyo guulaha la gaaray ay ugu faraxsanaayeen iyo horumarka ka socda magaalada buuxoodle iyo dhammaan deegaamada khaatumno aad iyo aad baanuna insha allahu tacaala ugu faraxsannahay waynuna ka sii kordhinaynaa dadaalka intii hore gudoomiyaha golaha deegaanka ee buuxoodle cabdifarax cali cawil iyo qaar ka mid a cuqaasha gobolka ayaa iyaguna ka hadlay munaasabada soo dhaweynta ee maanta madaxweyne ku-xigeenka maxamuud maxamed cagalule waanu soo dhaweynaynaa soo dhowaadaanu leenahay dalkiinnii iyo dadkiinnii baa timaadeen waa laydin hambalyaynayaa ilaa saaka eribootka laydinku sugayey soo dhowaada soo dhowaada soo dhowaada waxaanu idinku soo dhaweynaynaa qalbi furan laa furan dadkiinnii dalkiinnii oo idinku sugayey eriboodka magaalada buuxoodle ayaa lagu wadaa in toddobaadada soo aadan ay marti gelin doonto wufuud badan oo soomaaliyeed kuwaasoo ka qaybgeli doona calamasaarka garaad cabdirasaaq garaad soofe axmed maxamed nadiif universal tv buuxoodle